doominka xigeenka heer qaran ee ururka qarinada Soomaaliland garyaqaan Mukhtar Daahir Jibriil maanta warbaahintu waxay ka weydiisay xadhig ay dhawaan kula kacday xukuumadda Soomaaliland isla markaasina lagu eedeeyay inuu calanka dawladda federaalka Soomaaliya 26kii Juun ku qaybiyay magaalada Boorme ee xarunta gobolka Awdal garyaqaanka ayaa arrintaasi beeniyay isla markaasina waxa uu sheegay inaannu arrimahaasi waxba kala socon waxaanu faahfaahin ka bixiyay xarigiisa iyo cidii ka dambeysay horta runtii inkastoo aan jeclay inaan arrimahaasi ka hadlo hadda aan ka gaabsanayo haddana hadda saxaafadda ay soo booqatay xafiiskayga 4/7/2020 waxa aan ka yimiday magaalada Hargeysa waxa xafiiskaygan iigu yimiday nin ii sheegtay inuu taliyaha sirdoonka yahay ninkaas aanan aqoon aanan lahayn waxa uu sheegay in uu daba socday muddo badan ninkaas sargaalka ah oo wuxuu ii sheegay in 15 cisho uu daba socday gurigeyga markaan soo baxay iyo markaan gelayaba wuxuu sheegtay in uu u yahay kiisas ah inaan calaamad ka qaybinayay magaalada Boorme 26kii Juun horta aad baan ugu qoslay oo waxaan la yaabay dadkii horta sirdoon anaga sharciyan inuu noo yimaado ma aha shaqadii sanmeen waa hay'ad qaranka qiimo u leh waxay ka shaqeysaa kulli aanu naqaano oo buliiskiina xafiiskayga iyo taliska qaybta buliiskana duqoodadaas aan u dhaxaysaa maama dhaxeeyaan buuro kama dheeri waxaan weydiiyey taliya hadii aad taliya sirdoonka tahay maxaad ugu dacwo tagi weydiin buliisku waa kan naga soo horjeeday oo waxa ayad aad aniga ii hayso aad ugu gudbin weyday waa midda labaad waxaan u raaciyay bal ninkana muddada 15 cisho aad baadhaysay daba socday calaamada qaybinaya bal magaciisa noo sheeg wuxuu yidhi qareen baa lagu yidhaahdaa annagoo goobta ku marmaynaa ayaa waxaa nagu soo maray gaari buliis oo kasoo noqday howlgal oo saldhiga galaya nimankaas buliiskii waxay ku yidhaahdeen ninka oo la garanaya dee u tagin waa loo yeedhayaa haa qaybtu iskula tagay waxaan u wada tagnay taliska qaybta buliiska oo ku joogo taliya xigeenkii qaybta buliisku xafiiskiisi markaan wada galnay wuxuu uga warbixiyay warbixintii ahayd ninkan waa ninkaan u haysano 26kii Juun inuu ka qaybinayo calamo magaalada Boorme dhexdeeda taliya ka qurbaan fuuri oo biigana ku qora ciidan baan ahaan kullii oo ma jeedaynaa buu ku furay in la booqo xasaanad anagoo leh waxaan ku dhahay xasaanad baan leeyahay u baaraday xaq buu leeyahay haddu saadu san u dacwoonayo xafiiskayga mas-uuliyadda ka shaqeeya dee waa la yaqaanaay dee u baara ma yahay la noo xidhan ninkan u fakanayaa war hadduu ninkan halka taagay aanay isku xidhaayo halkaas ka fadhiisanaaye geli oo biiga waa kulo oo biigi waxa laga geliyay 26kii Juun aan calaamad ka qaybinay Boorme waxaan ku kala talihii ka codsaday inuu u diro xafiiskii gudaha Hargeysa maadaama aan ahay gudoomiye qaran gudoomiyaha qaranada Soomaaliland warbixintaasi aan ku xidhanahay say u helaan ileen way ogyihiin anigu waqtiga uu sheeganayay taliyahaas gobolka ma joogay waxa joogay baladweyne meel la yiraahdo gobolka Hiiraan oo caruur aan dhalay ku suganaayeen oo ka soo qaadayay maalinka bacdi wuxuu ogaaday maalinnimadii inaan maqnaa wuxuu yidhi ninkani waa nimankii farmaajo la kulmay haddana isma buu dhibin kiiskii hore oo biga ku qornaana waa qoran yahay talixiyankii buliisku dee waxa ahayd inuu yidhaahdo in ma taqaanaaye maxaad deeshale waxa qortay ninkan calaamaan buu ka qaybinayay bal iswaafaji sidaa xamar buu haddana ka qayb galashiraad u tiri runtii may dhicin ma joogin laakiin waxaa ammaan mudan oo halkaasi tallaabo ka qaaday janka buliiska Soomaaliland oo soo diray baarayaal ka madax bannaan kuwii halka joogay sidoo kale arrintaasi kuma imilmin ciidanka buliiska ee halka joogay waana ka xumaayeen xadhigayga iyo sida sifaa uu sheegtay waxaan ku amrayeen taliyahaasi sirdoonka inuu keeno xogtan aniga ka sargal ahaan uu yahayo lix isha markay maraysay oo kiiskaasi ayaa halkaasi marayo oo wax cadeynana aan la keenin gebi ahaan waa loo waayay wax cadayna anigu waa ka maqnahaa waxaan maray imigreshinka waddanka xafiiskuu heer qaran ka tirsan oo xil qaran baan hayaa gobollada dalka oo dhan baan dee xil u hayaa anigu halkaa markay marayso ciidankii buliiska taliyaha guud ciidanka buliiska soo diray baalayaashii laba maalmood ay ku gabagabeeyeen baadhistoodii anagu arkeen inay waxan tahay
حال ضبور لقى الشقيني أرن عجيبا دعي سمك اللي دعي شون حدنا وان كان نحضر يا مي إنا يوضان عيد هالكن شوبتها أنا قاعد أحاول لأي شيء جي إن تابا إن ما دحين مصبي عبد هايستو إن وسير كأرمي عبدو يهايستو تاني وانو قاعد هنا نري هايسن ما دحين هو أنا أنا نري هايسن وسير كأرمي عبدو نري هايسن حلالي عبدنا أنا نري هايسن وحتى هايستا الربوت خلي يقول لها وارد حفيز كي يجي نروح فيها لما قال هذا هرقيسة وحتى هايستا لكن وحنا وركي أركاسي إن عيد هالكن شوكتو أو كعنا يصدق لا يكشف قاينا يسوق oo kala jaraysa dawladda dhexe iyo dadka reer awdo een madaxweynuhu deen shacabiga raa oo ma een ma kala yaqaan inay yihiin aniga wadayima yaqaan shaqsiyan iyo waxa ka shaqeeyaba hadana markuu yiraahdo masuulkii halka joogay madaxweynaha haysta macnaheedu waxa weeyaan dadka inuu ku dirayo madaxweynaha si ay u kala fogaadaan hoggaankii operation ka loo soo diray booliska ee barmadka kalamaan hadal xadiga sharci darada ay aniga leeyay geystay laakiin waxaan ka damqaday weeraha ay ku lahaayeen dadka masuuliyiintaasi ee xiray aniga iyo kuwa maamulkuba ee ahaa xagga sara laga haystaa saxfi cishqi MMTV magaalada Boorme ee xarunta gobolka Udal